mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdhe ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran lagu maamuusayay laba arday oo ka mid ah ardayda ka baxday dugsiga Eleyska Togdheer, kuwaas oo ku guuleystay inay ka mid noqdaan 10 arday ugu sarreeya imtixaanaadka shahaadiga ee geyga Somaliland. Waxaa sidoo kale xafladdaasi goobjoog ahaa maamulka, macallimiinta, ardayda iyo qaar ka mid ah guddida boorka dugsigaasi. Ugu horreynti waxaa munaasabaddaasi ka hadlay Axmed Muuse Ismaaciil oo ku hadlayay afka boorka dugsiga Eleyska Togdheer, iyo Cismaan Afgab oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa boogaadiyay labadan arday ee ku guuleystay imtixaanka inay ka mid noqdaan ardayda dalka ugu sarreysa. Waxaan sidoo kale ammaan iyo hambalyo u soo jeedinayaa guud ahaan ardayda dugsigan dhigata, dugsiga Eleyska Togdheer, oo runtii kaalin dib u soo ceshatay ay horeba ugu jiri jirtay. Markii la joojiyey ee la hakiyey imtixaankii la guran jiray, ardaydii aqoonta lagu tartamay, aqoonta markii lagu tartamay kaalintii ay horeba u geli jireen ay dib u soo ceshadeen. Taas waxay muujinaysaa tayada waxbarasho, dadaalka ardayda, iyo quality-ga iyo tayada taala dugsiga ayay muujinaysaa. Labada arday kaalinta wax ku oolka gobolka iyo dugsiga Eleyska Togdheer Somaliland ka galay, iyagana si gaar ayaan u bogaadinayaa kaalintaasi ay soo hooyeen, ay dugsiga u soo hooyeen, ay gobolka u soo hooyeen, ay qaranka ka soo hooyeen. Mustafa Maxamed iyo Amaal Sheikh Mawlid, wixii macallimiin nooga baxay maasha lagu reeyey, wixii muhandisiin nooga baxay maasha lagu reeyey, madax talisa miisaan nin leh iyo maahir lagu eerto, muralaawe miigana tacliin magana soo ma aha, magaalada Hormuud buu u yahay, muran la'aaneede ka mabsuuda idinkaa mulkiyey magacii weynaaye. Masibaddeennani maanta waxay daaran tahay inaynu ku maamuusno labada arday ee guusha u soo hooyay iskuulka, labada arday oo ka mid noqday 10-ka ugu sarreeya dalka. Mustafa Maxamed Jaamac iyo Amaal Sheikh Mawlid Axmed ayaa dhankooda ka darin celiyay guushan ay ka soo hooyeen imtixaanka shahaadiga ah. Maxamed Xasan Caynaashe oo ka mid ah madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi ka hadlay. Ilaahay noo ogolaaday inaan guushaas iskuulka iyo nafteeda u soo hoyno. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasheeda iyo macallimiintiintana soo baraysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay. Alxamdulilaah, waxaan hambalyeynayaa iskuulkayga Eleyska Togdheer oo guul weyn ka soo hooyay imtixaanka shahaadiga ah. Hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin aan u soo jeedinayaa labada arday ee kaalinta wax ku oolka ka galay natiijooyinkii imtixaanada shahaadiga ee sanadkan. Labada arday oo galay 10-ka ugu sarreeya dalka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaan reer Burco waxaan leenahay tallaabadaas. Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Eleyska Togdheer Sheikh Mawlid Axmed Xasan, ayaa sheegay inaan ahayn markii ugu horreysay ee dugsiga Eleyska Togdheer kaalmaha hore ka galo imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Koonfurada sanadkan ka baxaysay ardayda muujisay gaar ahaan kaalmaha kaalinta 10-aad iyo kaalinta 7-aad ee 10-kii ardayda Somaliland oo dhan, Mustafa Maxamed Jaamac iyo Amal Sheikh Mawlid Axmed Xasan hambalyo gaara kaalmihii ay u soo hooyeen iskuulkan Eleyska Togdheer. Ugumay soo hoynin si ciyaara, waxay ugu soo hooyeen si Ilaahay kalsoonidiisa iyo dadaal badan oo ay muujiyeen. Waxaana aad iyo aad u jeclahay in kaalmahaasi sii socon doonaan oo sanadka sanad ka dambeeyana kaalmo intaa ka ballaadhan aanu rajaynayno sii sanadihii horeba aynu ugu bilaabmeen kaalmahaas. Yaasir Cabdullaahi, Kahin Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Burco.